xafladani oo lagu abaalmarinayo dhalinyaradii ka shaqeeyay howlaha tabarucaadka bilihii xagaaga sanadii 2012 tirsiga taariikheedka dalkan Itoobiya iyo kuwa ka shaqeeya howlaha samafalka ayaa ka qabsomay magaalada Jigjiga. Waxaana xafladani soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka. Madaxweyne Mustafa ayaa xafladani ka soo jeediyay hadallo uu ku dhiirigelinayo dhalinyaradii ka shaqeeyay howlaha tabarucaadka iyo samafalka, isla markaana waxa uu sheegay in xukuumadda ay ka qayb qaadan doonto wax walba oo lagu dhiirigelinayo dhalinyaradani. Guud ahaan arrintan voluntarismku waa arrin aad u fiican, ama mutadawacnimada qofku inuu gargaar bilaadan ku bixiyo waqti camuyaan shaqa fiican baad qabateen, hawl fiican baad qabateen. Kolkii aad bilaabaysayn waxaan isleeyahay halkan oo kale in satisfaction la ku siiyo inay ku mahadnaqo ujeedadiinu maynan ahayn. Ujeedadiinu waa satisfaction aad ka helisaan qof bilaadan inaad caawiso noloshiisa ka bedesho, taasoo ah kaalbaan haddana waxa u weyn motivationka idin sii wadi doona, kaalbuu noqon doonaa. Laakiin in recognition laydin siiyo shaqooyinka aad qabataan, sidoo kale federaashan la yimaatan iyadoo wax fiican weeyaan, xafiiska soo abaabulina aad buu ugu mahadsan yahay. Xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna wixii hawsha magaalada atil anagoo diyaar u ah commitmentigaasi si uuna u noqon mid halkan uu lagaga tago, xafiiska ay khusayso iyo ciddii ay khusayso inay shir kale ka bixiyaan ay noo soo diyaariyaan si la isula karto wixii horey loo qaban, wixii hore aan usii qabsan lahayn diyaarada. Gabagabada xafladani ayaa bilad sharaf lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii ka shaqeeyay howlaha samafalka sanadii la soo dhaafay. Dhankooda wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Cumar Siyaad iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii abaalmarinta lagu gudoonsiiyey xafladani ayaa warbaahinta la hadlay. Howlaha silxaqaanka ahaa waxay ahaayeen kuwa guud ahaan sanadka soo socday iyo kuwii waqtiga xagaaga oo maaragtay muddada xagaaga labada bilood ee fasaxa ku ekayd. Waxaanu ku abaalmarinay oo aan ugu mahadnaqnay dhalinyaradii tabarucaadka islaqaanka howlaha shaqo ka waday, howlahaasoo si gaar ah loogu xasuusto waqtigii rabadaanta afurii walaalka iyo ciiddii maaragtay waqtigii ciidda ee dadka agoonta iyo masaakiinta ay ku ciidinayeen dhalinyaradu. Waxaan ku boorin lahaa bulshada dhalinyaradan isxilqaantay ee diiday qof baahani inuu baahi ugu rafaado meel, ee diiday hooyo inay dhiig la'aan uu dhiig baxdo, ee diiday deegaanku inuu qashin uu yeesho, ee diiday deegaanku inuu xaalufo ee dhirta beerasa, dhalinyarada inaynu garab istaagno. Howlaha ay wadaan ee tabarucaadkana waa hawl cid kasta hawsha la qabanaya waa hawl isaga loo qabanayo. Magacayga waa Siman Maxamed Cilmi. Hawlahan qabanaya waxay ahaayeen hawlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badan oo ka mid ah waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weyne. Waxaan kaloo maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in la isiiyo bilad sharaf oo maxay ahayd xukuumaddii madaxweynaha u gudoonsiiyaan, iyagoo ay aqoonsadeen inaan ahay qofka ugu horreeya tabarucaadka. Laakiin anoo aanan islahayn markii wax fiican baad qabatay, anoo eegaya doorka la iga baahan yahay ka dhalinyar ahaan inaan bulshada ay ii baahantahay inaan qabto. maadaama xukuumadayda ay dhiirigelisay anigoo bilicdii magaalada ka shaqaynaynay, de waan sii laba jibaaraynaa mehe waan sii saddex jibaaraynaa. Dadkanagana cid uma qarmalan. Xubinka dhalinyarada waxa weeyaan muxuu ahay lafdhabartii bulshada, xoog furan waa inuu ku shaqeeyo, waa in laga faa'iidaysto dhalinyarada xooggeeda. Ismail, Yasin, Star TV, Jigjiga.